shaqsiyan gaboobaynin oo guniya taariikh leh oo aan gargaar eebbahay ugaga goobayno caydiid in loo sii gudbiyay lagu garweeyaane siduu guullahay ina fare ina garwaaqsiiyey diinteenna gaalaha qurxoon inugu soo gaadhay geeridu xaq bay inugu tahay gebi ahaanteene qof kastaa wuxuu go'ahayaa goorta loo qoraye gaaliya cawaankeeda iyo jaahil baan garane inta uu garaamku ugu haray dunida guudkeeda kolay maalin gelinkee tihiya saacad gudaheeda gasiimkaaga inaad quudataa waa go'aan sugan eh nafta kii addoommada gashaday yaa ka goyn kare eh go'aankana isaga yaa iskale goorta ay noqone geedigu halkuu uga ekaa sharaf ku soo gaadhi gurma diinta loo soo diro guudka ka ilaasha oo aan masiixiga la gelin ganacsi hooseeya gaadhkii islaamku ahaa goor yaayaane waqti garacyo nagu soo abaday guura laga waayey oo kibirka fuurtaa ku jirona la garaafeeyey goob joogayaal baa ogaa gaal wuxuu badaye gabashadii iyo baqaday dhigeen gooye seeraha eh warka b b c loo gudbiyey nagana soo gaadhay qodxihii haddaa laga guraa goosankii diday eh gurigii rismiga ayuu u kacay geesigii tegayey ma gablamina caydiid haddii goobta laga waayey kuma wadagadiisii oo hogeysan baa jiri eh soomaali looguma gabado gogol lacageede gablan ciidda kii moodaya guuldarraad mudane gumaysigiiyo saasaanu nidigaal raacyada eh teennii haddaan uga gudbo idin garwaaqsiiyo garaadaha qarsoon ee nafluhu uusan garanaynin inuu darajo gooniya lahaayaan garaysnahaye mawlid qof geeriyooday oo galab khamiisaada jimcahana god loo hooyey baa guusha waafaqe eh in ibliiska geed looga xilo garanti weeyaane geddi ehelu khayr lagu yiqin gacanta loo saariye culimmadii ka geesiye ka gees kumanka gaadhaysay towxiidka ay gurahayeen gaabis muu noqone dembidhaaf luhu ha u gudbiya muuminkaa go'aye gogoliyo xariir buurdha garashadeennii malaa iga garbaha kaa galiya gaasas la adeejay goobtii jannada kuu horkacay geesh rabbaaniyahe muslimiintu kuu soo gudbiya guud ahaan duce eh godku waasac inuu kuu noqdiya iilka lagu geeyey ood gurato midhihii jannada eebba kuu garayi idinkoo sidii nala gudboon gacal la yaalmuujay tixdan waxaan ku soo goynayaa ama ku soo gaabshi oo aan gunaanad uga dhigay goboodu waa meele towfiiqda shicibkii gartee goob isugu keentay codsigaan gacmaha hoorsaniya go'ahan naga yeeray inuu eebbahay nagu galado nagu gargaar siiyo ducadana marxuumka u gudbiya nagana gaadhsiiyo gabagabada sidii khayr laha lagu go'aanshaaye faatixada toban goor u mara gaasiri ay noqone aqbal iyo ajiib.